waa shanta bisha shanaad sanadka 2021 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo bilaabay ololihiisa doorashada madaxweynaha maxay tahay mashquulka ka jira filla Soomaaliya muxuu farmaajo kala hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada oo saacadihii la soo dhaafay shirar kala duwan uu la yeeshay muxuu yahay dagaalka qarsoon ee u dhaxeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo wafdiga dawladda Qatar ee Muqdisho ku sugan muxuu Shariifka mar labaad u diiday codsi kaga yimid wafdigaasi oo ah inay la kulmaan sidoo kale maxaa looga hadlay kulankii dhexmaray Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Cumar Filisho waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa magacyada saraakiisha loo doortay inay hoggaamiyaan ciidamada badbaado qaran ee mucaaradka axmed madobe oo kulan saacado badan qaatay magaalada kismaayo kula yeeshay saraakiil mareykana iyo ciyaartoyda muslimka ah oo loo ogolaanayo inay ciyaarta ku dhex afuraan intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka haddii aad ku cusub tahay janalkan ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka laagsar qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada share gareeyo la wadaag saaxiibada kuma hadsan inaad ka mid tahay saaxiibada dhaway janalkan haatana warkiyo fitan farmaajo ayaa durba bilaabay ololihiisa doorashada isagoo kulamo kala duwan la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada madaxweynaha madaxweynadkiisa uu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa bilaabay in xarunta madaxtooyada filo soomaaliya uu ku casuumo qaybaha kala duwan ee bulshada muqdisho waxay shaqaalaha madaxtooyada la xiriireen oo ay casuumeen dhalinyaro u dhaqdhaqaaqa nabadda oo bannaanbax ka sameeya caasimadda kadib qalalaasihii muqdisho ka dhacay kuwaasoo diiday in wax muuqaal iyo sawiro laga qaado saddexdii bishan mar kale madaxtooyada casuumaad ayay u dirtay qaar ka mid a madaxda warbaahinta muqdisho kulankaasi oo la sheegay in maxamed farmaajo muddo saacad ka badan uu khudbad u jeedinayay sidoo kale madaxtooyada soomaaliya xaalay waxay casuuntay qaar ka mid ah culimada magaalada muqdisho oo ay ka dhex muuqdaan taageerayaasha maxamed cabdullaahi farmaajo waxaana kulamadaasi kala duwan oo madaxtooyadu ay ku casuumaysa qaybaha kala duwan ee bulshada looga hadlay xaaladda soomaaliya iyo sida madaxweyne farmaajo ay qaybaha kala duwan ee bulshada uga taageeri karaan in mar kale uu dalka hogaamiyo casuumaadda qaybaha kala duwan ee bulshada ay wado madaxtooyada ayaa inta badan loogu yeeraa taageerayaasha madaxweynaha madaxweynadkiisu dhamaaday si loo muujiyo in weli uu haysto taageero xoog leh kadib markii doorashada iyo amnigeeda uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble haatan wixii ka dambeeyana farmaajo iyo kooxdiisu ay diyaargarow u galeen sidii ay xoog u saari lahaayeen in farmaajo mar kale uu ku soo laabto kursiga madaxweynaha dhanka kale sheekh shariif sheekh axmed ayaa mar labaad diiday codsi ka yimid wafdiga qatar ee muqdisho madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa mar labaad diiday inuu la kulmo wafdiga dhexdhexaadinta ee ka socda dalka qatar kuwaasoo maalmahan muqdisho u jooga xaal u helidda arrimaha doorashada soomaaliya sida warbaahintii ogaatay xoogan hel ayaa sheegaysa in sheekh shariif sheekh axmed oo laba habeen ka hor ku cudur daartay kulankii midooda musharaxiinta iyo wafdiga qatar ayaa mar kale waxa uu diiday codsi labaad oo ka yimid wafdiga qatar oo ahaa in si gaar ah ay ula kulmaan wararkan helna ayaa intaas ku daraya in madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed uu sheegay in soomaaliya ay dembiye ka galeen dalalka etoobiya eritreya iyo qatar halka turkiga uu sheegay in taageeradii ay siisay soomaaliya si qaldan loo adeegsaday wafdiga qatar ayaa la sheegay in si weyn ay u danaynayaan kulanka musharax sheekh shariif sheekh axmed ay u arkaan hogaamiyaha ugu awoodda badan mucaaradka sababtoo ah waa hogaamiyaha midooda musharaxiinta sidoo kalena ciidanka ku sugan muqdisho ee badbaado qaran badankood isaga ayay ku beel yihiin xubno ku dhow shariifka oo codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu qabo su'aal ay ka mid yihiin xaggee jirtay qatar afartii sano ee tagtay markii loo qaylinayay kaalmo dibadeed iyo in wax laga qabto xadgudubyada ay ku kacaysay filo soomaaliya dhanka kale sheekh shariif sheekh axmed waxa uu la kulmay cumar filish guddoomiyaha gobolka banaadir ah naduqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta sheekh shariif sheekh axmed aanay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan xiisadda ka dhalatay muddo kororsiga ah oo weli ka taagan muqdisho qoraal uu baahiyey maamulka gobolka banaadir ayaa lagu yiri guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee soomaaliya ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta sheekh shariif sheekh axmed iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka amniga caasimadda iyo qaboojinta casradaha ka soo cusboonaaday arrimaha doorashooyinka dalka
tan iyo markii degmooyin ka tirsan Muqdisho ay isku farasareen ciidamo kala taabacsan mucaaradka oo ka soo horjeeda muddo kororsigii farmaajo iyo kuwa difaacaya madaxda waqtigoodu dhamaaday waxa bilowday kulamo xal loogu raadinayo raadadka ay reebeen rabshadihii dhacay inta badan dadaalada xal raadinta muddooyinkii dambe waxa waday xukuumadda hase yeeshee hadda waxay u muuqataa inuu ku soo biiray maamulka gobolka Banaadir oo lagu yaqaanay in weerar afka ah ay ku qaadaan madaxda ugu sareysa mucaaradka gudoomiye Umar Filish ee ku xigeenkiisa dhanka amniga Cali Yare ayaa dhowr mar hadal xanaaf la ku tuuray mucaaradka iyagoo ku raaligelinaya farmaajo balse hadda waxay u muuqataa inay fahmeen xaqiiqda isla markaana ay ka qayb qaadanayaan xal u raadinta xiisadda todobaadyadan ka taagnayd magaalada ay masuulka ka yihiin ee Muqdisho degmooyinka howl wadaag Hoodan Cabdicasiis iyo Yaqshiid ayaa ciidamada ka soo horjeestay muddo kororsiga ee badbaado qaran difaacyo ka sameysteen iyagoo ku goodiyay inaysan ku laaban doonin xiryahooda ilaa farmaajo uu ka wareejiyo mas'uuliyadda ciidanka qaranka. Geesta kalena waa kuwe saraakiisha loo doortay inay hoggaamiyaan ciidamada badbaado qaran. Waxaa Muqdisho kulan ku yeeshay saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada badbaado qaran kuwaasoo diidana muddo kororsigii laga laabtay ee golaha shacabku oo u sameeyey hay'adaha dowladda. Saraakiishan ayaa iska dhex doortay ama magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo isugu jira qaybaha ciidamada kuwaas oo iska dhex doortay gudoomiye ku xigeen iyo afayeen gudoomiyaha guddiga ayaa loo doortay jeneraal Cali Cusub Lacray oo loo aqoon og yahay gacmadule halka ku xigeen loo doortay jeneraal Indhacade iyadoo afayeenka loo doortay Gaashaanle Diini Roble Axmed guddigan ayaa la baxay magaca ciidanka badbaado qaran waxaana ku jira rag qubara ah xubnaha ku jira waxaa ka mid ah jeneraal Cabdi Malik Ismaaciil taliye hore ee ciidamada Danab Cornel Sanay Abdulle Cornel Cusmaan Xaadule iyo jeneraal Sadaq John xogtan helnay ayaa tilmaamaysa in guddigan ay la kulmi doonaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble isla markaana ay kala hadli doonaan go'aanno ay ku gaareen Muqdisho go'aannada ay gaareen oo warkii ugu dambeeyay aanad kugu soo gudbinay waxaa la sheegay in qayb ay ka yihiin qorshayaasha looga baxay Muqdisho isla markaana loogu laaban lahaa goobaha ay ka yimaadeen ama furumaha ay ka soo baxeen ra'iisul wasaare Roble ayaa wada dadaalo uu xal ugu raadinayo xaaladda Muqdisho wili ah jawi ciidan sida ila wareediyo ay u sheegeen warbaahinta saraakiisha ayaa sidoo kale isku raacay inaysan ka bixin goobaha ay kaga sugan yihiin Muqdisho ilaa ra'iisul wasaare Roble uu ka qaado tallaabo muujinaysa in lagu kalsoonaan karo aanay ka dalbadeen inuu bedelo taliyaasha ciidamada dowladda ee ku lugta lahaa dagaalkii lagu soo qaaday musharaxiinta madaxweynaha 25 Abriil Doocda kalena Axmed Madobe ayaa saraakiil Mareykanka kula kulmay Kismaayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka ee ka howlgala Soomaaliya sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland kulankaas ayaa ka dhacay xarunta madaxweynaha Jubbaland Kismaayo waxaana madaxweyne Axmed Madobe ku helinayay laba sargaal oo kala sareeyay guuto Maxamed Cabdi Sheekh oo ah taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland ee ku xigeenkiisa gaashaan la sare Maxamed Guuleed Xasan kulankaasi waxa lagu hadlay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka kooxda shabaab iyadoo iskaashi buuxa la sameynayo sidii loo dardargelin lahaa howlgalada ka dhanka argagixisada ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland taliska ciidamada Mareykanka ee Africom qaybtiisa Soomaaliya ayaa inta badan duqeyma ka dhana kooxda shabaab waxay ka geystaan deegaanada Jubbaland oo kooxdu ay ku xoogantahay dhawaan dawladda Mareykanka ayaa Soomaaliya kala baxday inta badan ciidamadii ka joogay balse waxay horey u shaacisay inaysan joojin doonin duqeymaha iyo weerarada ay ku beegsanayso ururka shabaab iyagoo gacan siinaya ciidamada xoogga Soomaaliya ugu dambeynna ciyaartoyda muslimka ah ayaa loo ogolaanayaa inay ciyaarta ku dhex afuraan maamulka horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa ku dhiirigeliyay garsoorayaasha ciyaaraha habeenkii in ay kabtanada kooxaha kala hadlaan sida ay ciyaartoyda muslimka u afuri lahaayeen intay socoto ciyaarta sida lagu baahiyay Sky Sports 26 Abriil kulan dhexmaray kooxaha Leicester City iyo Crystal Palace ayaa muddo kooban la hakiyay si ay fursad ay ku afuraan u helaan laacibinta kala ah Wesley Fofana iyo Sheku Kayote oo labaduba xilligaasi soona goolhayaha kooxda Crystal Palace Vicente Guaita ayaa muddo daqiiqad ka badan hakiyay kubad uu laadi lahaa si labadaas laacib ay u afuraan kadibna ciyaarta ay u sii wataan labada kaptan ee kooxahaasi ayaa arrinkaasi ku heshiiyay kor intaanay ciyaarta bilaaban waxaa la rumaysan yahay in dhacdadaasi ay ahayd tii ugu horeysay ee taariikhda Premier League oo loo hakiyo si ay u afraan
ciyaartoy muslimiin ah oo sooman bisha Ramadaan. Horyaalka Ingiriiska waxaa ka ciyaara muslimiin badan oo si wanaagsan diinta ugu dhaqma, kuwaas oo ay ka mid yihiin Maxamed Salah, Aziz Omen, Paul Pogba iyo kuwo kale. Kooxda Manchester United ayaa barteeda Facebook ku qortay in laacibka Paul Pogba uu soonaa kulankii ay la yeesheen Roma oo 6-2 ay ku xasuuqeen, isla markaana uu afray ciyaarta oo socota. Wesley Fofana ayaa ka mahadceliyay tallaabadaasi, waxaana uu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa wanaagga kubadda cagta. Laba toddobaad koor ciyaartoy dheelaysay kulan ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Turkiga ayaa daqiiqadii 11aad fursad u helay inay afuraan kadib markii ciyaarta loo hakiyay dhaawac soo gaaray mid ka mid ah laacibinta. Ma aha markii ugu horeysay ee tan oo kale ay dhacdo. Sanadkii 2018-kii, golhayaha xulka kubadda cagta ee Tunisia ayaa iska dhigay inuu dhaawacmay si uu afuraan saaxiibadiis. Kuma hadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono nabadgelyo.